ilaahay mahadiisku dambe uma hadiyay dhammaan dadkii noo kula qayb qaaday, ciyaalkii yaryaraay. Waa aabbaha dhalay laba caruur ah oo meydkooda lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dadkaasoo in iska jiraan maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha reer Baydhabo. Caruurtaasi oo kale ahaa Cabdilmudcim Aweys Cabdilaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamina Aweys Cabdilaahi oo 7 sano jir ah ayaa wararku intaasi waxa ay ku darayaan in meydka jirkooda uu ka muuqday dhaawacyo tooray ah oo loo adeegsaday, isla markaana lagala baxay xubno muhiim ah. Caruurtaasi ayaa lagu waramayaa in ay gurigoodu ka maqnaayeen muddo dhan 20 saac, sida uu xaqiijiyay aabbaha caruurtaasi dhalay ee Aweys Cabdilaahi oo warbaahinta kula hadlay goobta uu aaska ka dhacay. Marka koowaad, maylana way muujiyeen in Ilaahay weli qadari raalli ka ahna. Maywaalay Ilaahay isu uumi isuna waa naqsadi. Qaabka isu ka naqsadaawna isumini kala taladaw. Qaabka ini la ka naqsada leenka tala galigeeriyo la abuuraya sadahayti. Maylana qadaa'un wa qadar. Wal Ilaahay xukumay qadariyo. Onoona maylana radiina billahi rabban wa bil islami diinan. Ilaahay mahadiisku dambe uma hadiyay dhammaan dadkii noo kula qayb qaaday, ciyaalkii yaryaraay, dhigowsho, kafaniyowsho, katukadowsho, duugowsho iyo walkastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jiraan maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha reer Baydhabo. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada kasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahanyin marka lagu horseedo galan bir ah lagu horseedo baahanyin. Anti hadda ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan. Wali dhiman sidii liin badbaadi lahaa Ilaahay badbaadi kore. Lankii galantiis dembiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay. Baaqaasay meen jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaan. Askani ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay kumanaan dadweyne oo isugu jiray ama isugu tegay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka warfaafinta oo aaska caruurtaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay falkaasi, waxa uuna sheegay in sharciga la hor keeni doono cidii ka dambeysay falkaasi naxdinta leh. Xildhibaanka way baba ku tacsiyaane anuu ku dahowow afka dhammaan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, geerida xanuunka badan oo mayla raayi usaada ee Kakoyti qoyska xildhibaan Sheekh Aweys oo runtii lama cunug ADAD ansuurad badan dareema kartaan daadi iyo ka jiraan runtii ee tadaada anka fayla runtii galan ku xaq daran iyo ku dilli. Sheekh Aweys marka hore way baan ku tacsiyaane geeridaas xanuunka badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba. Intaas ku dib kan xukuumad ahaan runtii dhacdo way baabnay noqotay runtii ADAD naxdin badan leh dhacdooyin dhow ee magaalada Baydhabo ku dhiyeen. Runtii kan xukuumad ahaanna walwiin aan ku qobanay tagna tacsiida ku dib ku reed way baab rajayaane inii uun dib inaska noqdo. Shamis Cabdi Kehdi, warbaahinta City, Muqdisho.